السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا دمان أصحاب تلك نيجا داونيسا ميل والبا واتشوكتان يسولبا ومقال كيجو عمر كايدين سو قريب مقال كم حن كجا حضيا دلك اللوجستي الله أقولنا حريسته عاقل عمر عبد الله والوجود لي قبل كاسي سنة مارنتي در هذا حي دلك اللوجستي نبضون كان مركي عينو فيرنو ودل نوع عيسى عن الصومالية وليجين عن كوارك وأنا أعرف مجنيس إن الصومالية أي شيء مرحلة عصب وأنا المركزي عن أفراد كيساع على صودا في وحنا بالوقت بدن كل بحنايي إن بالوحكة وجاده أو عن وحكة فهمه واحد دل كان نوع عنه قراء ونقنكره حنا إنترنت كا عن سوين وجباري بلنا نحلو دل كان نوع عنه قراء حلقة أي كذا عن دت كجيسته يولي sababaha loo geysto marka waxaynu muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa oo aan ku rogrogi doonaa dhowr arrimood oo kala duwan isla markaasna muhiim ah markii aynu ka hadlayno dilkan marka hore waxaan fiirin doonaa dilka noocaan ah yaa geysta xagee ka dhacaan iyo waliba dadka caanka ku dilka noocaan ah yeeyihiina waynu fiirin doonaa marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan isulba muuqaalkaygu oo marka idin soo gaarayba waa 16 September 2025 waana markii ugu horeysay oo maanta nabadoon كترسن نبضانينتا قبل كاسي سنة الصومالي وانكو أركي جرني قف قاريغا قرح لوغو حرو أما قف عادي لود لكن وحان نوغو عصوب قاري قف وطا oo ay diyaaradii markaasi gantaalo ku dhufanayso ama madfac ku dhufanayso oo markaasi la kharajinayo waa arrin ugu cusub waana arrin muujinaysa in xaaladii Soomaaliya iyo amnigii Soomaaliya markaan lagu soo ziyaaday oo dhinacyo iyo dawlado iyo dad aanan aqoonin inay markaan Soomaaliya ay ku soo biireen mar walba oo waxaan la aqoon ay yimaadaan waxa qasab ah inay dad aan joogi jirinin ay markaas yimaadaan laakiin su'aasha aanan arag cid ka jawaabaysa ama isweydiinaysa ayaa waxay tahay horta sidee lagu ogaaday in diyaarad ay nabadoonka markaasi ay gantaalo ku dhufatay xogtaasi asalkeedii xagee laga keenay maxaa lagu xaqiijinayaa waa su'aal aan rabo inaynu balmida aynu ka bilowno intii aan ku jiray xog aruurintan waxa la yiraahdaa caaqilku wuxuu watay gaari oo markaasi uga soo baxay deegaanka Ceelbu gaarigan cidna lama saarnay waxa markaa su'aal ah sidaarta lagu xaqiijiyay bisa hadalka la dhageysanayo waa hadalka sargaalka booliska ah ee Puntland ka tirsan warbaahinta uu sheegay ma intaaba lagu dhisayaa mise xog inta dheer ayaa jirta waa su'aal kulli anigu wali ma aanan arag wax cadayn karaya in wixii meesha ka dhacay ay diyaarad ay geysatay ma arag wali arintaasu waxay u baahan tahay baan isleeyahay xaqiijin laakiin haddii aynu bal ka soo qaadnoba in diyaarad ay ahayd wixii geystay weerarkaas caaqilkan cidii weerartay ay diyaarad ahayd haddii aynu bal sidaa u fiirino ma jiraan weerarada noocaas ah fulin kara markaynu ka hadlayno dhacdooyinkii hadda la soo dhaafay ee caalamka ka dhacay waliba dunida muslimka ah wixii ka dhacay markaynu fiirino waxaan ogaaday in dhowr nooc oo diyaarada ah waliba diyaaradaha nooca droniska ah ay jiraan oo weerarada noocaan ah markaasi fulin kara waxaan inta badan diyaaradaha noocaaya iska leh ama dawladaha sida dawladda Mareykanka iyo waliba kooxo kale oo missionaries ah oo caloosha u shaqaystayaal oo lacag ku qaata dilalka oo markaasi dadka kharajiya waana kuwii inta badan dadka ku leeynayay gudaha dalka Yemen sanadii la soo dhaafay oo dhan ilaa iyo dhowr dabagal oo kala duwan oo ay daabaceen warbaahinno waaweyn sida warbaahinta BBC-da sida hay'adda xuquuqda bini'aadamka u dooda ee Amnesty International iyo waliba hay'ado kale ayaa waxay xaqiijinayaan in missionaries caloosha u shaqaystayaal ah ay siyaabo kala duwan u isticmaalayeen diyaarado drones ah isla markaasna geysanayay assassinations ama dilal dad baabuur saaran ayaa baabuurtoodii lagu dhufanayaa gantaalo dad meel maraya ayaa si caadi ah loogu dhufanayaa xataa marka qaarkood waxaan arkay in diyaaradahani ay guriyo dad ay degan yihiin la doonayo in la dilo in markaas gurigooda gantaalo lagu dhufto dawladda Imaaraadka Carabta inta badan diyaarada ayagu ay leedahay uma isticmaasho dilalka qorshaysan oo ay ka fuliso dunida muslimka ah inta badan waxay isticmaashaa security agencies intooda badan ah laga leeyahay dalka Mareykanka marka shirkadahaas ayaa waxay haystaan diyaaradahan droniska ah iyo waliba qalabka lagu fuliyo dilalka noocaan ah kadibna Imaaraadku waxay dhaqaale siinayaan marka shirkadahaas iyo nimanka missionaries-ka ah ayaga ayaa marka fulinaya dilalkaasi dawladda Imaaraadka Carabta ayaa sanadihii hadda la soo dhaafay oo dhan waxay saameyn weyn ay ku lahayd maamulka Puntland iyo gobolka bari oo dhan
isla markaana waxay ku leedahay xarumo ay joogaan niman calooshood u shaqaystayaal ah iyo ciidamo aan la aqoonin waxa ay yihiin ilaa haddana ma jirto cid si rasmi ah u ogaan karta danaha ay ciidankaas ay leeyihiin. waxay sidoo kale dawladda Imaaraadka Carabta ayaamihii la soo dhaafay ay si weyn mashquul ugu ahayd markaynu ka hadlayno gobolada Soomaaliya qaar badan oo kamid ah sida gobolka Bari, sida gobolka Sanaag, sida gobolka Waqooyi Bari iyo dhinacaayo dhan Imaaraadku si weyn ayay galaangal ugu leeyihiin ciidamo iyo baysas iyo qorshayaal aanan ogeyn ayayna ka wada. marka inay Imaaraadku ay dilalka noocaaya ay fuliyaan ayagoo isticmaalaya machineries iyo calooshood u shaqaystayaal haysta diyaarado drones ah waa suurtagalnimo marka weyn oo meesha ku jirta. haddaba aqalkan la dilay Allah u naxariistay maxaa loo dili karaa waa su'aal weyn oo ayaduna loo baahan yahay in la fiiriyo. inkastoo ninkan aqalka anigu aan aqoonin oo aragtidiisa siyaasadeed iyo waxa uu aaminsan yahay aanan arag oo aanan xaqiijin karin, haddana dadka deegaanka ah qaar kamid ah ayaa waxay sheegayaan in aqalku uu kamid ahaa shakhsiyaadka diidan in macdanta laga gurto gobolkan Sanaag. Imaaraadkuna waxay kamid yihiin dawladaha hadda sida weyn u gurta macdanta gobolka Sanaag markaas ku jirta. marka halka in la iska qabtay waa suurtagal waana waxa ay sheegayaan qaar kamid ah dadka xogogaalka ah ee reer Sanaag. marka si walba oo uu dhaco dilka aqalka Allah u naxariistay ama qarax gaari lagu xiray ha noqdo ama diyaarad lagu isticmaalay ha noqdo dhinac walba u dhacaba wax meeshan ka muuqata inay jirtay hadaf siyaasadeed oo loo dilay aqalkan iyo wax uu diidan yahay oo markaasi loo beegsaday. waxa kale oo macquul ah inay jirto aragti siyaasadeed oo uu diidan yahay oo dadka dilay asagu ay ka wada hadleen oo ay ka heshiin waayeen maadaama uu dhawaan u tagay magaalada Boosaaso oo marka halka u tagay shirar siyaasadeed. waxa laga yaabaa marka inay jirto waxyaalo kale oo siyaasadeed oo markaasi la isku diidan yahay isla markaana keeni kara in la qaarajiyo aqalkaas. marka balkiiskan isha